madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseef Biixi Cabdi waxa uu wareegtidiisa ku yiri waxa fooday nagu soo haysa xuska sanad guurada 72-aad ee maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18-ka May taas oo ina looga baahan yahay qorshe iyo diyaar garow maadaama bulshada Soomaaliland meel kasto ay joogaan ay u dabaal degeen xuska 18-ka May isla markaana ay dareenkooda qaranimadooda ku waajaan u soo bandhigayaan beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuseef Biixi Cabdi ayaa wareegtidan madaxweyne ku magacaabay guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 72-aad ee maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18-ka May guddidan oo kala ah madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seedici wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax Guri Barwaaqo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratool wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo Duqa Caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseef Biixi Cabdi waxa kaloo wareegtidiisan ku yidhi waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18-ka May sanad guuradeeda 72-aad sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka waxaan farayaa ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ay gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan qaran waxaana wareegtidan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseef Biixi Cabdi.